walaal ku soo dhawow barnaamijka ugu horeyn adoo magacaaga ii sheegayaa walaal waan dhawahay magacaygu waa saalax cabdilaahi xirse saalax oo jawiga maanta ka waran jawiga maanta runtii aad iyo aad buu fiican yahay waa habi markaas waa nafis aad iyo aad su-aashaydi haddaan u galo haddaad gabadh guursan lahayd gabadh noocee baad guursan lahayd walaal horta marka ugu horeysa guurku waa calaf marka wixii dakulba ilaahay ku siiyo waxna aduu gacanta kumaad samaysay waxna gacanta kuma haysatid laakiin qof waliba wuxuu doonayaa de qof akhlaaq iyo diin iyo dhaqan wanaagsan leh quruxduna had iyo jeer waa qalbiga oo dadku qurux iyo waxbay sheegaan moogtahay marka quruxduna waa diinta iyo qalbiga marka insha allah deetu khayr qabtoun buu qof waliba doonaya laakiin waa calaf un insha allah jacaylku waa cuduro jiro fayrasku keeniyo mahajaadka bacteria hidana jooji warkiisa laakiin waa jeerin qodxeed iyo juxun la arkayno marka uu qofka jeedhana judhiiba waad garataay jacaylka kaasaa la yidhaa ha marka dadku waa jiraayo waxaan la arkay wax fayras iyo bakteriyo waxyaabaas ay keenayaan ma aha sida oo kale.